فرحت بين نوتهاي وأوجدان ودكدة قرعد لسمه هذا وسحب سميلة الصعدة إن هذا سيدا إن عندي إنه كوسو ولا أركتين دمانتين دكدو واحد مرة الساعة تدوب بقول يكونتون يشان مركل يسكت دره بريج ووتر كتوسكا يمد الأحسن تدوب بقول يكونتون يشان إن واحد قرشه يهاي een jambiga hore oo ay maraakiibtu dheega saaraan in lagu soo gabagabeeyo hadii Alla idmo bisha abriil oo shubkiisi iyo qalbkiisi oo dhamaan ay diyaarsan yihiin ayadana aan wada arki doono hadii Alla idmo waxa kale oo halkaas ay u sii socon doonta sida tooska iyo breakwaterka dambe uu ku jiro ilaa 500 mitir oo kale qorshuhu waxa weeye mashruuca dhismaha dekedda garaacad in asagoo leh 500 oo mitir oo jambiga ay saaraan maraakiibtu dheega ama berthinka loo yaqaan inuu diyaar noqdo hadii Alla idmo bisha December ee isla sanadkan hadii Alla idmo waa aragteen mashruuca sida habsimada ugu socdo iyo ma aragtay in shaqada sida ay u socoto xawliga oo habeen iyo maalinba ay la shaqeeyo waxaan maanta dul taaganahay sidii maareeyuhu warbixinteeda noo siiyay dakadii garaacad waliba meesha aan dul taaganahay waa bareeg waterkii ama jambigii leexsanaa ay ku soo xirmaysay maraakiibtu soo dugsanayeen iyo doonyuhu oo in badan aad oran jirdheen warmatoobadii ma leexatay warma la leexiyey ayadoo leexsan oo ilaa maanta maraysa 100 iyo siyaado baad dul taagan tihiin mustaqbalkana sida maarayuhu ii sheegay waqti dhow idiin dhammaystirmi doona aan halkan waxaan ugu soo booqday wafdi aad u ballaaran oo ka kooban aasaasayaasha iyo maalgashadayaasha shirkadda garaacad ee dhisa dekedda garaacad waxaan leenahay soo dhawaada mashruuca haddaan warbixin yaroo kooban ina ka siiyo waa aragtaan mashruuca dardartu ku socdo alxamdulilah maanta oo jimcaha xataa gelinka hore waa ka faa'iidaysanaynaa insha allahu xilliga salaadana waa joojin doonaa saa la socotaanba lugtan dheer ee dekedda 650 mitir baan gudaha badda u galnay 105 mitirna waa noo laabantahay hadda isku dar waa 750 mitir waa ilaahay mahadiis ilaahay baa halkan soo gaarsiiyey shaqada shubkana waa socotaa oo meel fican bay ayana maraysaa aad iyo aad baa waxaan ku rahdaa mashruuc meel fican uu marayaa ilaa hadda spil walba waxaan siqinay intay mashruucu socday 60 mitir ilaa 600 oo tan oo dhagaxa baan badda ku gurnay intay mashruucu hadda shaqaysa inoo socotay waa in u dhiganta ilaa 50,000 oo tan bishii alaam haddii weeye soo dhawaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo maalgashiga dekedan runtii ay ka muuqato shaqada wanaagsan waa waxaan isleeyahay waa maalgashigii ugu ballaaraa ee aan arko 30 sano u dambeysay ama ay qabtaan dad ganacsato ah oo aan dowlad ku tiirsanayn runtii waa wax la oran karayo ama geesinimo leh ama aan oran karo ku deesho mudan runtii ku deesho weyn sababtoo ah waxay na tuseysaa inaan wax qabsan karo inaan waa mashruuca waa wax la oran kare waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunka structure-ka ganacsiga ama kaabayaasha dhaqaalaha runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad baan usoo dhaweyneynaa runtii geesinimo weyn baa samaysan raggii ama asaasayaashii ama raggii ka taliyey waxaa qabateen runtii wax loo baahnaa shaqo loo baahnaa hadday ahaan lahayd horumarka dalka iyo hadday ahaan lahayd ku deeshaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkii geesiyaasha ahaa oo hantidoodii ku u huray in dekedan dhisanto oo ogolaaday in badda lagu shubo hantidoodii iyadoo loo bedelay dhagax iyo dhoobo iyo shamiito maantana ay leedahay sawirka wala ka bedelan aad iyo aad baan u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo duqa degmada jiriiban iyo mas-uuliyiinta kalena waxaan iyagana uga mahadcelinayaa fududayntii dowladnimo ilaa iyo heer madaxweyne ahayd oo iyaguna ay suurto geliyeen mashruuca inuu hagaago runtii waa mashruuc dhaxalgal u ah geeska afrika waxaan leeyahay howlka mandaaleen weli waa hogadii mashruucaani wuxuu yahay mashruucyada ugu waaweyn soomaaliya ka fulay farxad bay noo tahay inaan joogno annagoo soo maray safar cirka garaacad waxaan u mahadcelinaynaa allah tabaaraka wa tacaala
مركه حقنا ما هاد تنقوين أوبلارن وحن أو علينا مملك ده كده جرعد كان مقاله جرعد كان محلية دقمه جريبا يا كان قبل كين تبرنتي فرحت بينه هيدنا ما أنت هل كان نمانه سفر حاله يسودوين إسلام نمو يهل نمو يصاحب تين ماله أيان رنتي كن نمد دنك كلا واحد نوم وغضه إسكتشي بلارن وشلينا مرة أن كهل أنا واحد إري أفريكان لتجابي تجابي دي أقوين أيد وكوجو ليستو أيا كم وقتا كله واحد نوبه هنا إذا كده واحد نقول ما يساعدي أن نهلين وضو إسكحرتها صدق بقولي ججب كيلومتر أيا واحد نو ترى إن هل مليان أو قدون سن أو دلكي توبية إن إنغونا بقول مليان بقول مليان بانوجي هذا والله الوقتية حني من أيا واحد نوجيران إن كير أفر بقوله كيلومتر مرك إيركن مري ما إني سدي عن مشروع عن جوجل يسني وأنا نقول كنا أصحنا وأن هلاه وده يسكوه تتري جي كاريدور جراعت قال كعية قل دوب سي إنه هالكاس نو حقه إنه وهالكان كسر دقيقة بلاها صوص على وحكي ما نيجي أنا وكي إنه وأن هالكان قدو في إنه وأنا نقول نيل هيدا كيس ما أنت أي تاريخ تهاي لبك بيشا لبعد لبعتني اللي حدا ذي سنة كلبكون يا لبعتن وحنو صوب وغني oo aanu diyaarad ka soo raacnay magaalada Galkacyo waxaanu booqasho ku nimid deegaanka Garacad oo dhismaheedu uu socdo horta ugu horeyn aad iyo aad bay noo farax gelisay meesha ay wax marayaan ee guul ba ka dhaw ee dadkii hawshaas soo hayay oo ka qayb qaatay oo dhismaha ama maamul ahaan uga qayb qaatay ama dhaqaale ahaan uga qayb qaatay ayaa leena horta ugu horeyn Ilaahay idinka ajirsiyo subhanahu wa ta'ala ee waxaan loo sheegay bilay yar kadib deegaanka qayb ka mid ah inay furmayso runtii wax qurux badan ayaa noo muuqday oo lagu naaloon karo ee intaas kadib dadka codkaana uu gaarayo waxaan rabaa inaan u sheego ee deegaanka laga qayb qaato oo qofkii u laniyooda maalkiisa ee Ilaahay dartiis iyo ummada horumarkeeda ee inuu kaga qayb qaato shaqo abuur in lagu sameeyo dhaqaalaha ummada kor in loo qaado ummadu inay horumarto wixii uu ku bixiyo Ilaahay ajar buu ka siinaya dina akalana hadee riix iyo faa'iido laga helaya oo tikad haday shaqeysan waxaan rajaynayaa in dadkii maal gashaday inay wax ka dheefaan waxay ku maal gashadeen marka meel kasto la joogo waxaan ugu baaqaynaa laga qayb qaato aad iyo aad baan runtii anagu ugu faraxsanahay meesha wax maray aanu aragnay aan maanta halkaan waxa runtii ka dhacday waxa la isla arkay shaqadii aan labadii sano afshanti afarti sano u dambeysay ama shan sano u dambeysay aan soo wadnay runtii waxa muuqatay diilo weyn iyo farxad weyn waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis mar dhow in marihi la gurto oo businesskii iyo doonyihii iyo maraakiibta ay soo xirtaan ayna u noqoto dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ay ogaadaan inay wax qabsan karaan waa qabsan karna waana qabsanayna hawsheyni iyo waxaan soo dhamaaday xisaabaadkeena iyo shirarkayagi alxamdulillaah waxaan maanta isla arag aan ku dhameystirnay halka kan oo ah ee kadib maanta dusheeda aan joogno ayadoo farxad noo wada ah ayadoo noo wada ah horumar ayadoo noo wada ah ee isla arag baan dadku ugu yeerayna mar labaad waxaan ugu yeerayna wali chaanish ba furan war halaga faa'iideysto fursada furan iyo ka soo qayb galka Ilaahay ba mahad iskale maanta waxaan dhex taaganahay badi Garacad dhamaan dadweynaha walaalahaaya oo Soomaaliyeed waxaan idin ka codsanayna oo idin sheegayna barwaaqadan iyo khayrka inaan naga soo qayb gashaan anagu maanta Galkacyan ka nimid diyaarad baan uga nimid waxaan ku nimid maaragtay magaaladii Garacad maanta oo bisha February 26 tahay waxaan idin sheegaynaa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada reer Puntland gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed anigu iyagaan matalaya anigu idinkaan idin matalaya walaalayaal gabar kasto Soomaaliyeed ee ilmaad la rafanaysa meeshaad ilmahaaga maanta ay uga sameyn lahayd baan dhex taagan ha ka qadin u soo imow ka soo qayb gal A iyo B labaduba waa ku furan yihiin hadaa 1250 haysatidna chaaniskaaga furan 2500 sorry hadaad haysato ka badan chaanisku waa furan yahay ya akhwaani ya akhwaati imaama meeshaan lacagtiina in lacagta inoo keena mahayna ka galinina meel kale wadankeena baa u baahan oo dadkeena baa u baahan oo inaga u baahan oo ilmeheena baa u baahan soo dhawaada
aan idinkuna waa mahadsantihiin madaxdii gudakada wadaagsan oo dhan baa ila agtaagan waxaan u nimid waa farxadda iyo hadaldiilada iyo horumarka la gaaray iyo wixii loo soo bandhigay oo runtii aan boqolkiiba boqol ku qanacnay dhinac kasta ay tahay kabacdina iyo balkaalada soo arko soo firshay ishiinu macalin haynii noqoto wax aad iyo aada loogu farxo oo horumar ayaa ka socda maanta garacad waxaan in leeyahay ummaddeenna qurba joogta iyo ummaddeenna soomaaliyeed iyo ummaddeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waxaan wax laga qadi kara ma ahan wax laga maqnaan karana ma ahan haddii ilaahay idmo waxaa liyay waxaan naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow runtii waxaan idinku soo gudbinaynaa waa waxaanu annagu nafteena la jeclaanay oonu raalli ku noqonay oo aad iyo aada u wanaagsan oo horumar iyo fyuujar iyo mustaqbal aada u fiicana marka walaalayaal waxaan in leenahay ka soo qayb qaata soo gala imaada ishiinu macalahay inay noqoto waxaan in leenahay meeshaan aada ogtiin aan joogno oo aynu joogno inteenna badan waxaa boqolkiiba boqol ka fiican waddankeenna maantana ilaahay horumar ba inoo ku yeela maanta inta dhiman marka inoo dhammaatana waxa inoo ku xigayaa waa eroboradii waa laamiyadii waa tareemadii jidka waa inaan ardisaaba hal saac uga sokeyna waa inaan boosaaso nusaac uga soo kacno waa inaan xamar hal saac uga soo kacno adduunyadu waa isku furmaysaa barwaaqaa lagu jiraa marka imaada imaada insha allah wax la heli kara ma ahan aada iyo aada ilaahay khayr ha idin siiyo ilaahayna dekadda ha noo barakeeyo waa laydin sheegay walaalahay baa idin sheegay muhiimadii hadalka waxa weeye waxaa loo baahan yahay ma aragtay in ma kulli laga wada qayb qaato annaga khaasatan dadkeena westerenka jooga dhibaato weyn baana haysataa waxaanu ku xidhannahay guryaha waxaanu ku dhex jiraa gaalaanu ku dhex jiraa waddan gaalo oo aan runtii gumaysi waxba dhaamin nolol ciriiriya ma aha adinku waxaad u maraysaa nolol raaxa nolol raaxa maaha waa nolol aada iyo aada u xirxiran nolol raaxa halkaanay taallaa marka sidii laydin sheegayba walaalayaalo waa inaanu maaragtay waddankeenna maal gashanno waxyaabo badan oo aanaan ka sheekayn karin baa ka jira waddanka fursado aada u tiro badan oo aada u qiimo badan oo qofkii arka maahane anigu aanan sharixi karin baa jira waana laydin sheegay walaalahay baa sheegay kulli wixii aan dhaafay iyo waxaan gabsanahay oo dhan ilaahay waa mahadleh waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa ilaahayna uuntay marka labaad waxaan ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyadda gacanta ku haysa meeshaan quruxda badan oo intaas soo gaarsiisay oo wax badan dadka riyo ay la tahay oo rimowday iyo nimankan baddaas caadiga hantidoodii u huray oo iyagoo aan aqoon meeshaas ku sumay si gaaraan iyagana ugu mahadcelinaynaa intaas markaan ka baxo halka kan waa meeshii doonyuhu ku soo xiranahayeen laynii sheegay horey baa maareeyo uga hadlay maanta runtii farxad bay ii tahay anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka mudug inaan hortiina soo istaago oo aan ilaahay uga mahad celinno riyadii runta isu bedeshay oo dadka puntland ay u dhabar adeegay inay halkan hantidooda geliyaan waxaan ku faraxsanahay sidoo kale dad muddo badan hantidooda badda lagu shubayey iyagoo maqal ay ahad inay maanta arkaan mirihii ay dhashay wixii ay bixinayeen iyo dadkii gacanta ku hayay mas-uuliyadoodii meesha ay wax soo gaarsiiyeen runtii waxaa la oran karaa dekedda garacad waa mashruuca ugu weyn oo maanta gacanta lagu hayo oo isku tashi ku socda oo soomaaliya iyo puntlandba guud ahaan ka socda waxaana rajaynayaa inay guulaysan doonto sida uu noo sheegay maareeyaha dekedduna wakhti dhow oo bil ama laba kadib aana uu ku soo xiran doono markabkii ama doontii ugu horreysay fadliga ilaahay bay ku ahaatay meeshaanoo wakhti dhow biyo ahayd badda korkeeda inaan taagannahay ummadda halkan maal gashatayna runtii waxay u barareen riski ilaahay mahaddii miraheediina waa aragnaa waa idinka mahadcelinaynaa hantidiinna iyo wakhtigiinnaba halkan u hurteen si aad u dhiirigelisaan dadka hantida leh oo soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalkoodana wax ka qabsan karaan si amni ah nabad ah hantidoodana ku aaminan karaan dalkooda farxad bayna noo tahay waan idinka mahadcelinaynaa anigoo mar kale ku hadlay afka maamulka gobolka mudug oo uga mahadcelinayaa dowladda puntland oo runtii wax badan taaba gelisay halkan inay ka hagaagaan waxaan leeyahay hawsha way socotaa dad badan oo macno badan u leh gobolka mudug oo waxaa jira aan ku abaalmarin doono taallana uga dhisi doono gobolka mudug siday halkan u sawireen uguna bedeleen maalgashi puntland iyo gobolka mudug baa isku tashadeen quruxda iyo bilicda iyo sharafta gobolka mudugna ay u soo saareen su-aal waxaa tidhaahdaa war indhaadhaama maanta indhahayga ayaa waxaan ku aragnay runtii shaqada la qabtay safarkii kan wixii waxaa ka soo wareegtay muddo afar bilood ah shan boqol oo mitir bay maraysay maantana sagaal boqol oo mitir
aya mareysa marka qofku u garan kara masaafada dhan oo intaas la gooyay oo maanta aan dul taaganahay 900 km oo bada 900 km oo bada runtii aad iyo aad wax lagu farxay weeye dekada garacad waxay kaga duwan tahay dekadaha Soomaaliya dhamaantood waxa dhisay dowladda ajnabiya ayaa macaawinay noo siiyay oo ma ahayn wax dhaqaalaha Soomaaliyeed lagu dhisay laakiin maanta dekada garacad waxa lagu dhisay dhaqaalihii umada Soomaaliyeed taasuna fura waxay u tahay maanta inay umada Soomaaliyeed wax qabsan karto oo ay wax la soo bixi karto oo ay dalkooda dhisan karaan ayna taas kaga gudbeen inay gacan shisheey wax ka sugaan oo xoogooda iyo maalkooda ku tashadeen runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka dekada garacad hufnaantii iyo kartidii iyo daahfurnaantii ay sameeyeen oo ay umada hantida ku leh dekada garacad ay u soo bandhigeen aadna loogu qancay waxaan runtii ku boorinayaa dadweynaha Soomaaliyeed dekada garacad maanta waad aragtaan waa hirgashay bisha afraad ayayna kusoo xiran doonaan sida ay noo sheegeen maamulka dekadu ugu horeyn gaadiidkii badda ama maraakiib ha noqoto ama doonyo ha noqoto taas waxay rajo gelinaysaa qof kasta oo ka shakisnaa inay dekada garacad aanay noqon mid hirgashaa inuu ku guuleysto waxaan marka ugu yeerayaa dhammaan ganacsatada anoo ku hadlaya runtii magaca ganacsatada inay ka qayb qaataan dhamaystirka dekada garacad intii ka soo horeysana waanu mahadcelinayaa runtii oo iyagu qofba qof ayuu ka soo horeeyey rajaynayna sida la xusay mar dhow inay bilaabato taas runtii waxay shaqaynay bilaabato taasna waxay runtii u tahay guul ummadda Soomaaliyeed khaasatan ummadda reer Puntland sharaf weyn waxay u tahay dadka maal gashaday ee reer Puntland oo halka ganacsatada Puntland halka maal gashatay waxaan rajaynayaa arintani inay guul ku dhamaan doonto ayna furi doonto fursado kaleeto oo dadka ganacsadaha ama tan ha maal gashadaan ama shareekaha ha maal gashaan lagu dhiirado wadanka la maal gashado dadku ay ogaadaan fursadaha wadanka jira inuu wali banaan yahay mashruuca intan tiraa leeyahay oo malaayiinta doorar la gashadeena oo maanta guul joogo lacagta badan la geliyay mashruucan capital investment ee la geliyay waxaa laga rajaynayaa inay kasoo laabato hanti aad u ballaaran sidaa daraadeed ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ay wali fursad baa jirta ka qayb qaataan oo ay ku dhiiradaan oo xogta shalay ayna siiyeen ganacsatada iyo dadka halka maal gashaday runtii waxay ahayd arrin isku tashi ah oo Soomaalinimo ah oo aad u wanaagsan oo wadanka oo Mareykanka soo kasoo kabanaya colaadii dheeraa fursadaha iyo resourcesiga yaala ay dhiirigeliyeen in la maal gashado haddii noqon lahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ajnabigaaba waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan oo ka qayb qaataan maalgashiga dekada garacad waxa lagu farxaa weeye waana soo dhaweynaa waxaan rajaynaa inaynu kulankeena dambe halkaas ugu nimaadno inaga furitaankii iyo xafladda weyn oo aynu maaragtay ku daahfurayno shaqada halka bilaaban doonta inaynu isugu nimaadno